Okay, screen cover ay sambelat. ها ولا هنا marka waxa la yiraahdo waxaan ka hadlaynaa waxa la yiraahdo depreciation ka depreciation ku wuxuu ku yimaadaa hantida shirkadda qayb ka mid ah waana shayga oo qiimo dhaca wey qiimo dhacaasina uu yahay qiimo dhac aan ka imanin marketka qiimihii uu ka joogay aan ka imanin sababta keentay waxa ka isgaraynaya waxa weeye shaygan oo duugoobay wey shaygan oo isticmaalkiisii uu dheeraaday wey kombiyuutar hadaan isticmaalo oo HKC ay shirkadu ugu talagashay in la isticmaalo uu dhaafo waxaa yimaada in ay maaragtay in uu shaygi bilaabo inuu slow noqdo oo speedkii dheeraa uu ku socday uu hoos u dhaco raamkiisii isagoo markii hore raam fiican lahaa aan aragtid isagoo day sidiisii laakiin haddana aan raamkii sidii hore uu speedka u lahaa aanu lahayn waxaaso dhan waxay tilmaamaysaa inuu daalay shaygani telefoonkan haysanno hadaan iibsanno maanta qiimaha laynaga siinayo maaha qiimaha kusoo iibsanay waxaana sababaya qiimo dhaca ku yimiday oo ah isticmaalka aada isticmaashay shishaarka ama marada aada maanta soo xiratid isbedel baa ku imanaya qoraxda saameyn ku yeelanayso mayritaankii baa saameyn ku yeelan dabeetana qiimihiisii markaasi hoos buu mar walba usii dhacaya intii uu joogay uu kasii hooseynaya mar walba marka depreciationka waxyaabahaasaa la yidhaahda waxaa ka mid ahaa depreciation horta wuxuu na yidhi waa process nidaam lagu ururiyo costiga waxyaabaha la yidhaahdo tangible assetska assetyadan la taaban karayo costigooda ayaa lagu ururiyaa oo xaggee la geeyaa marka costigu waa qiimo dhici ku imanaya intii uu qiimo dhacay assetkan tangible assetka waa assetka la taaban karayo qiimo dhaca ku yimiday in la ururiyo qiimaha uu hoos u dhacay oo lagu ururiyo expensiga waa in expensiga lagu ururiyo marka shaygu sanad walba ama bil walba haddii loo xisaabinayo intii uu qiimo dhacay kharashaadkay ku biiraysaa expensiga ayay ku biiraysaa waxaa marka u baahan intaynaan gudaha u gelin inaad fahantid processkan cost allocation ka leena leeyahay costigiish asset kan qiimo dhacay intii uu qiimo dhacay waa la ururinaya haday bil tahay haday sanad la tahay ma aha asset valuation asset ka lama qiimeynayo oo waxaa jira wax asset valuation la yiraahdo chapterada qaar lagu dhigto marka waxani qiimeyn ma aha laakiin waa ururinta asset kan intee in la eeg bay hantidani gaarigeni kasoo qaad inuu gaari yahay sida tusaaleena ku jira arki doonaa gaarigeni intee in la eeg ayuu qiimo dhacay maalinkan soo iibsanaya maanta isbedel intee la eeg baa ku yimid xaggaaba laga eegayaa laakiin qiimeyn kale oo sida analyska chapterka la yidhaahdo marka lagu sameynayo kale ma ahan wuxuu ina leeyahay marka waxaa lagu apply gareeyaa oo depreciationku uu ku dhacaa waxaa la yidhaahdo land improvement land improvement waa dhulka markii waad aragteen hoteelada qaar dee dhulka way iska hagaajiyaan hoteelada qaar waa aragteen isagoo carada iyo wixii roob markuu da waxaa bilaabanaysa inay dhiiqo yeelato dadkii macaamilka ka cara marka waxaa la sameeya dhulka waa la iska hagaajiyaa marka dhulka dhammaan waxa improvementiga loo sameeyey ee hagaajinta loo sameeyey oo dhan qiimo dhac ayaa ku yimaada sidoo kale dhulka hadda ma aha laakiin waa dhulka hagaajinta la hagaajinayo qiimo dhac ku imanaya hadday tahay baarkinka loo sameynayo hadday tahay leerasha lagu xidhayo wax walba oo improvement sameynayo oo dhulkaasi qurxinayo waxaa ku imanaya qiimo dhac sidoo kale building dhismaha waxaa ku imanaya qiimo dhac oo dee ugu duugoobaya guri maanta uu la dhisay iyo guri shan sano iyo lix sano dhisnaa isku qiimo ma noqonayaan waxaa ka mid ah waxyaabahan la yidhaahdo equipmentiga shirkadu isticmaasho ee qalabka ay isticmaasho noocyadiisa kala duwan gaari baa soo geli waxaa soo geli agabkii ay isticmaalaysay oo dhane ay u isticmaalaysay inay shirkada operationkeeda
daily activity-geeda in lagu qabto sida maalinlaha ah loogu qabto. Laakiin inta u muhiimsan waa intan: not land, dhulku sidiisaba ma qiimo dhaco, dhulku ma duugoobo, haddaan si kale u dhigo ma duugoobo. Wuxuu ku qiimo dhaca dhulku marketka suuqa uu ka yahay, qiimaha uu ka taagan yahay marketka ayaa mararka laga yaabaa inuu kor ku kaco mararka hoos. Waxa sababayana ma aha inuu dhulku duugoobe, waxaa sababi karaya xaafadahaas oon la degin, waxyaabo noocaas oo kale ah oo dadku marba magaalada joogaan marba dhan buu magaalada u badataa iyagoo aan ku qiimeynaynin dhulka ay ka cararayaan. Waa dhul duugoobay oo cimrigiisii uu sii dhammaanayo, kuma qiimeeyaan. Marka dhulku maba qiimo dhaco ama maba duugoobo oo depreciation wax la yidhahdo kuma dhacba. Depreciation-ku muxuu u dhacayaaba su-aal isweydiin u baahan. Muxuu u dhacaya? Sababta u dhacaya waxa weeye revenue-ga lasoo saarayo ee la rabo in laga helo asset-kan ayaa sababaya in uu isagana ku yimaado hoos u dhac waa inta la isticmaalayo asset-kaas. Haddaan gaari leenahay si kale haddaan u dhigo, gaarigaasi agab buu qaadaa, tusaale ahaan waxaa lagu qaadaa rakaab. Dee intaa uu socdo rakaabkii waxaa laga qaadayaa faa'iida inaga soo gelaysa. Marka gaadhigu hadduu iska taagnaan lahaa oo uu xafiiska iskaga jiri lahaa, lafteeda wuu qiimo dhici lahaa. Oo dee bir haddii meel la dhigo, bir socodkay ku fiican tahay waa kan la yidhaahdo. Laakiin maadaama uu gaadhigii shaqaynayo oo dad lagu qaaday oo faa'iido laga helay, shaqayntan uu shaqaynayo iyo mishiinkan istaaran ee socda iyo distansigan uu jarayo iyo faa'iidadan lagu raadinaya keenaysa inuu shaygani duugoobo, waa intaas weeye waxa uu sheegaya oo ah depreciation-ku muxuu xaggii uu markaa uu ka yimaadaa oo maxaa sababa. Intuu ka hadlaya waa intaas. Haddii aan nimaadno isleerka xiga, wuxuu ina leeyahay waxaa jira factors in computing depreciation. Depreciation-ka marka la isku geynayo ee la rabo in la xisaabiyo shaygan intee in le'eg buu qiimo dhacay, waxaa jira saddex arrimood oo muhiim ah oo ay tahay inaad garanaysid, inaad erey ahaan macnahooda u garanaysid, waxay u taagan yihiin inaad si fiican u garanaysid. Waxaa kow ka ah costiga, waxyaabaha aan isticmaali doono hadda la soco. Costiga, costigu waa maxay? Waa qiimo walba ama kharashaad walba, all expenditures necessary to acquire the assets and make it ready for intended use. Wuxuu ina leeyahay waa costiga ama kharashaadka lagama maarmaanka ah ee aan ku helayno muxuu ahaa assetkaas ama gaariga aan ku helayno, sidoo kalena kharashaadka ka dhigaya gaarigaasi in uu noqdo mid u diyaar ah in la isticmaalo, in saliidii laga bedelo, in gaarigii la isku xirxiro, in gaari wixii ka waxaysmay haddii xataa ay noqoto in loogu yeero qof gaariga cilad bixiya. Gaariga wixii dhaqaajin lahaa oo dhan ayaa ku jira koostiga, wixii ka dhigi lahaa gaariga inuu diyaar yahay in la isticmaalo. Waxaasaa koosti loo yaqaanaa. Qiimihii lagu soo iibsaday baa marka kowka ah gaariga, qiimihii lagu soo iibsaday kowka ah, iyo sidoo kale qiimihii waxyaabihii koostiyada iyo kharashaad ku baxay si loo diyaar gareeyo gaariga. Waxaa labaad oo ay tahay inaad wax ku ogaato useful life. Useful life-ku muxuu yahay? Waa gaariga cimrigiisa inta uu noolaanayo waa in la garanayo. Shirkaddu waxay ku garan kartaa gaariga ciddii soo saartay iyo shirkaddii soo saartay la xidhiidho oo ay u sheegaan age-ka gaariga oo la yidhaahdo gaarigani da'diisu waa intaa, haddii uu 20 sano shaqeeyo ciladiisa badan waanan xawaarihiisa hoos buu u dhacayaa, sida telefoonadii waxaan isticmaalo dhan iyo kombiyuutar wax aan age lahayn ma jiro. Marka waa inaad garanaysaa age-ka. Shirkaddu si kale ku ogaan kartaayo by experience bay ku ogaan kartaa oo ah in ay gaarigan horay u isticmaashay, dabeetana ay shirkaddii baratay gaarigani intee in le'eg buu noolaanaya, intee in le'eg buu shaqayn karaya. Kuwa dambana marka way iska sii qiyaasi, isla shirkaddii, isla modelkii, isla gaarigu, isla gaarigii, marka way sii garanaya. Marka taana waa in la garanayo. Cidda estimate garanaysana waa cidda xisaabaadka id marka. Waxa u dambeeya waa maxay? Waa residual value.
gaarigani markii uu ajkiisa dhammaysto goor dhow qiimaha aan ku iibin doono, ilaan shayga markuu aad dib inaad soo iibisood wax kala qaadati rabtid iskama tuurtid, una horta waad qiimaysa. War waxaan waxba ii goynaya haddaan suuqa madow geeyo iyo haddaan dadka dib uga iibiyo. Marka gaarigani intee in le'eg ama qiime intee in le'eg ayaa hadhow lagu iibin doonaa haddii uu dhammaysto ajkiisa? Ma bilaa qiimu noqon doonaa? Ma qiimu yeelan karaa? Waxaasa waxaa loo yaqaanaa waa la sii qiyaasayaa, la soco residual value waa la sii qiyaasaa. Haddaba haddaad sawirka gaariga eegto, gaarigan u horreeyay waa markaan soo iibsanayo koostigii markii aan bixinay, qiimihii u horreeyay waa gaariga cusub eed aragto. Slaydkan idin soo dhaweeyo. Okay, guarantee. Gaariga labaad haddaad eegtid, gaariga labaadi waxoogaa kan eeg wuu cusub yahay. Laynkan oo dhinaca lagaga sameeyey oo tilmaamaya in cusub yahay oo aragtay, laakiin kan waa isku dhex yaayaa. Waa gaariga xaggan oo dhan intan madowga laynkan wuu wada toosan yahay, laakiin xaggan wuu jajabay. Sidoo kale xaggan waa kan isku dhex yaacay aad aragtid. Marka waxay ka dhigan tahay gaadhigu wuxuu bilaabay in uu duugoobo ilaan meeshani waa intii sanadihii la isticmaalay. Ugu dambeyn waxaa la imanayaa residual value gaadhigii nooc u ekaaday fiiri, waa kaas wada jajabay. Waa sida kuwan da innaga dowladda hoose iibsata moogtahay gawaarida noocaas oo waxay ku sameeyaan qashinkay ku ururiyaan, sidoo kalena basaska dadka hadda lagu qaaday magaalada ku aragteen waa kuwa aan distansi dheer jari karin oo magaalada dhexdeeda marka dadka lagu qaadqaado oo 10-10 riyaal laga qaado. Marka gaarigu waa markaasoo qiimo lagu xoori karuu yeelanaya markuu rawaxo aan waxba u harin, ee hadduu sii socdo adiga un kharash kugu diri ayaa isleedahay gaariga kan madaxuun iska sii siiba. Marka waa sida hadda sawirka meeshaasi kaaga muuqata. Okay, marka la rabo marka in tusaale ahaan gaarigaas oo kale amaba asadku noocu dooni ha noqdee, muhiimaddu waa inuu qiimo dhac ku dhici karo oo dhul uuna ahayn oo uu inta kale yahay. Waxaa marka la rabo in la ogaado intee in le'eg buu qiimo dhacay la raacayaa saddexdan xeer baan bal sharaxaynaa oo aan ku ogaan karaynaa qiimo dhacu inta uu marayo. Sababta loo ogaanaya aan kuu sheegaya qiimo dhaca, sababta loo ogaanaya waxaa weeye haddii bishii koowaad aan xisaabinay oo ama sanadkii koowaad aan xisaabinay oo aan ogaanay in uu 5,000 qiimo dhacay ama 10,000 qiimo dhacay, 10,000 ee uu qiimo dhacay expensiga lagu daraya income statementiguna aadaya, waa inaad sidaas u garanaysaa. Sababta loogu baahanayo in la qiimeeyo waa saas wey, waayo xilliga xisaab xilku waxaan imanayaa. Saddexdan xeeree la marayo ama saddex wadee la marayo waa straight line method iyo unities of activity, decline imbalance method. Saddexdaas ayaa la maraya. Saddexdoodaasi marka natiijada isku meel bay imanayaan, laakiin wax yar bay ku kala duwanaanayaan. Waan arkaynaa, waxaan si toosa usoo qaadanaynaa tusaale. Tusaalaha aan soo qaadanaynaa wuxuu tilmaamayaa waxa la soo iibsaday waa maxay. Wuxuu in la yidhi shirkadda tani waxay soo iibsatay small delivery truck, gaari bay soo iibsatay. Gaarigaas ay soo iibsatay koostiga uu ku joogay waa January 2, 2011, koostiga uu ku joogay waa 13,000. Expected residual value gaarigan waxaa la rajaynayaa qiimaha hadhow lagu xoori doono markuu uu dhammaysto ajkiisa waa 1,000 riyaal wey. Haddii dollar ahaan aad ka dhigtana oo $1,000 baad lagu iibin doonaa, markii horena 13,000 buu ahaa. Waxaa jira marka oo isaga inaad ogaatata saan horey soo aragnay estimated useful life in years, gaarigani intee in le'eg buu noolaan doonaa oo uu si fiican u shaqayn doonaa, waa 5 years. Waxaa kale oo muhiim ah waxaani maadaama uu gaari yahay in la qiyaaso imisa mayl ayuu gaarigani jaraya, taasna waa la qiyaasaya gaarigani imisa mayl buu jaraya. Marka wuxuu jarayaa
بقول كون او ميل ايو جرايا واتاي ايه محالي نقربا ركوير كو حوي وحاجس كو جيسا ديبريشيشنك اضو استعمالي صدح داس ميثود او ان هري وصور شاكني صدح دو دو اضو استعمالي بل كشاقي بالي قيمة دي هل كان محاد كو هيستا كوستيكو غاريجا محالي سوسي استحي طبنكو waxaa la qiyaasay in 13 kun uu joogo hadhow markuu shantiisa sano dhameysto in kun lagu iibin doono oo qiimo kun ah uu ka yaraan karaa una ka badnaan karaa waxa sida loo xisaabinay waa isagana waa laga hadlay wuxuu shaqayn doonaa gaarigu oo uu si fiican shaqayn doonaa 5 sano wuxuuna jari doonaa ama uu socon karayaa gaarigaas 100 kun oo mayl hadduu halkaa gaadhana dee waxaa bilaabanaya inuu gaarigu si fiican u shaqeyn marka straight line meter hadaan isticmaalo en wuxuu markaas isagu u gaar ah kuwa kale kaga duwan yahay expense-ga ama hadaan si kale kuugu dhigo waxa qiimo dhacayay depreciation-ka noqonayay is the same amount for each year sanad walba waa isku mid marka straight line la yiraahdo waxaad dareemi karaysaa inuu yahay wax aan leex leex lahayn isbedel lahayn uu yahay wax toos ah oo isku mid ah from the beginning up to the end oo wax isbedel aan sameynin amountiga marka uu horey sanadka uu horeysa qiimo dhaca unba sanad walba qiimo dhacay inta in la eego okay waxa kaloo muhiim ah inaad fahantid intaan aanan gelin soo saarista qof dhawaaqay inuu soo saaro خير قوي بعد موت كيس كقاعدتي marka hadii marka waxa kale oo muhiim ah inaad fahantid wax la yiraahdo depreciable cost qiimaha yani waxa ka dhigan tahay costiga ama shaygan qiimaha uu inagu joogo ee hadhow sida sanadlaha u qiimo dhacaysa oo laga jaray cost of the assets muxuu depreciable cost minus cost of the assets less it is residual value قاعدة بي نو سوقت لكن قاعدة حاجة هو تغينا لكن وحا مهم اين اد اوغاتي وحا جير واحد ليلة دو differentiable cost cost قيمة دل الكرية سالان دين ديب كوي عليا cost اگا غاريو هاد ايمسو ها ستحي طبانكون ستحي طبانكو كون بما قيمة دل حيا صوت جوا غاريو وحا قياس نقول لو انو انو قوين دونو كون انو انو كو هاري دونتو كون انو كو هاري دونتو انو هدو كو ايبين دونو مركو شانت سانا دمال او دمائستو marka waxaan leenahay halkan de 13,012 unba waxa qiimo dhici kara aha depreciable lagu sheegayaa depreciable cost igu waa kun kaas laga tagaya marka 12 ka la oranayo waxa qiimo dhacayay waa 12 ka sanadkiiba ay qaybi meesha ka baxays waa 12 kun marka intaas waa muhiim inaad erayga fahantay hadaba hadii aan u nimaadno qaacidada straight line meter ku waxayna leedahay costiga asset kale inaga soo siiyo oo 13 kun ah oo laga jaray residual value oo aha kunkii aan hadhow ku iibin doonay markuu dhameysto 5 sano waxay la mid tahay wax la yiraahdo depreciable cost waa costiga ay macquul ka tahay inuu qiimo dhaco waa 12 kun kunka isaga hadhow weyna soo bixi doonaa oo isagoo gaari kharkharsan noqday oo iska wada shanqaday ayaan ku iibin doonaa kunka waa la sii qiyaasay wayna ka badnaan kartaa wayna ka yaraan kartaa laakiin hadda saasan ku waleyna hadaba si aan u ogaano sanadkiiba intee in la eg buu qiimo dhac ku imanaya horta waxaan haysanaa costiga qiimo dhacayay oo ah 12 hadaba waxaan leenahay depreciable cost waa qiimihii een costiga qiimo dhacayay ee 12 ahaa 12 kun ayaa waxaan u qaybineynaa 5 years oo aha age-ki gaariga inta uu jiray da'diisi inta uu shaqeynayay
kunkii waa laga reebay moogta. Marka 12-kan loo qaybinay 12-kii kun u qaybi shan waxay ka dhigan tahay annual depreciation expense sanad walba waxaa qiimo dhici doona 2400 waa straight way sanad walba. Waayo 12-kii kun guud baan u qaybinay shantii sano, marka sanad walba 2400. Haddii aad marka timaadi markaad diyaarinaysid intaan kuma daynaysid, waayo hadda waxaad soo saartay sanad walba qiimo dhaxa ku imanaya ayaad soo saartay. Marka waxaa laga rabaa calaa sanad inaad uga shaqayso sanadkii koowaad, sanadkii labaad, kii saddexaad, ugu dambeynta inaad soo saarto ₹1,000 oo kusoo hadhay ama ₹1,000 oo kusoo hadhay oo kunkii aan ka reebnay. Haddii aan halkan nimaadno, tablekana lagu diyaarinayaa shaxdani waa 2011-kii, 2012-kii, 2013-kii, 2014-kii, waa shan sano, waa shantii sano. Halkan waxaa ku qoran depreciable cost oo ah costiga qiimo dhucu uu ku iman karayo. Marka waxaan halkan sidoo kale waxaa ku qoran rateka oo qiimo dhucu rateka lagu dhufanayo sanadkiiba ayaa isagana halkan lagu dhufanayo. Waan arkaynaa waxaan oo dhan annual expense sanad walba inta qiimo dhaca sanadka koowaad, intii qiimo dhacday, kii labaad intii qiimo dhacday, kii saddexaad baa loo completed kuna waxa weeye sanadkii koowaad intii qiimo dhacday, sanadkii labaad intii qiimo dhacday loo sii geeyey. Waa lagu ururiyaa halkaana, halkaana waa lagu ururiyaa book value-guna waa shaygan qiimihiisa marba inta soo hadhay baa lagu diiwaan geliyaa. Book value shayga intii qiimo dhacday mooyeen intii kale soo hadhay ayaa xagga lagu diiwaan geliyaa. Haddii aan nidhaahno marka eeg wax isbedelaya waa inaad la haysataa depreciable costiga halkaa ila eeg tuuliska haddaan isticmaalo waqti mii qaadan talo. Okay, kan miyuu ahaa depreciable ku waa kaasi weyn. Depreciable costigu waxa uu la mid noqonayo bal haddaan eegno wuxuu inagu joogay shaygan depreciable costigiisu 12,000 buu inagu joogay. Waayo 1,000 baan ka reebnabe, marka waxa qiimo dhacaya waa maxay? Waa 12,000. Haddaba waxaan leenahay 12,000 waa inaan halkaas soo dhigana. Haddii aan qaybta raydka u gudubno waxa uu ina leeyahay raydka lagu dhufanayaa waa 20 oo 20-ku xaguu ka imanayaa. 20-ku wuxuu ka imanayaa su-aal baad isweydiin, imisa sano uu gaarigeeni uu shaqaynayay Yusufu dhaifkiisa 5 years buu ahaa. 5 years-kii 100 baad u qaybinaysaa. Marka markii 100-kii loo qaybiyo waxay noqonaysaa 20 bay noqonaysaa. 20-kaas aa lagu dhufanayaa sanad walba waa 20, waa straight ya sanad walba 20, sanad walba 20. Marka sanadkii koowaad haddaan nidhaahno 2011-kii markay dhammaatay ayaa waxaan nidhi uu qiimo dhaxay 20% aan ku dhufanay, 20,000 baan 20% ku dhufanay. Maxay inoo soo baxay costiga? Inoo soo baxay wuxuu noqonayaa halkaas aad ka aragtaa wuxuu noqday 2,400. Hadda xaggii hore dadku noqotana waad arkaysa 2,400 sanad walba waa 2,400 oo maxaa sababaya inuu 2,400 noqon? Horta aan ku wado 2,400 waan qaadaynaayo meeshii lagu ururinayay baan geynaynaa. Halkan keli keli baa loogu qorayaa sanadka koowaad 2,400, sanadka 2012-aad 2,400. Laakiin halkan waa la isku ururin doonaa. Hadda maxaan nidhi 2,400 baan dhignay meeshii lagu ururinay, accumulated waa ururin, ururintii depreciation-ka 2,400 baa ku jira sanadkii koowaad. Haddaba halkaa markaad joogtid book value-ga, eeg book value-ga, book value waa qiimaha kusoo haray, waxay ka dhigan tahay 12,000. Hadda maxaa laga jaray 2,400? Haddaba 12,000 ma tegayaan meesha? Qiimihii 12,000 hoos buu dhacaya. 12,000 baa waxaan ka jaraynaa 2,400. Book value maxaan ku diiwaan gashanaynaa 10,000. Book value ga saa u jeedin waxaan ku diiwaan gashanaynaa 10,000 iyo 600 ayaan ku diiwaan gashanaynaa. Waa kaasi weeye, waa 10,000 iyo 600 waa tahay. Halka markaad joogtid sanadkii koowaad qiimo dhaca yimid muxuu ah? Waa 2,400. Halkaa hoose waxaa kuu soo baxay fiiri 2,100 journal interview aad samaynaysaa oo waa maxay
sanadkii sanadkan maadaama xisaab xidh la sameeyay 2400 baan aqoonsanaynaa inay ku biirayso expense-yeena oo income statement-yeena ay ka muuqan doonto. Waa tahay oo se loo diiwaan gelin waxaa la leeyahay depreciation expense waa kii tagay income statement-yi expense haddaad aragtay 2400 ba expense-yada income statement-yi faa'iida laga jaray ku biiray oo waka batay oo debit-ka la geeyay. Accumulated depreciation kuna credit-ku ku jiraayo wuxuu yaraynayaa 2000 oo halkii truck gaariga oo balance sheet ku jira ayuu leeyahay. Bal anna waxaan sameynayaa balance sheet-kan aadayaayo waxaan oranayaa 2400 ka jira balance sheet-ka ay 12000 ku jirto. Horta sidaas ay labada account u kala shaqeeyaan oo mid walba midna income statement-iga ayuu yiraahdaa faa'iidadaas meesha ku jirta expense-iga 2400 ka jira, midna wuxuu yiraahdaa income and balance sheet-ka gaariga ku jira ee qiimihiisu 12000 ku yahay sanadan baa ka soo wareegay gaarigu weli 12000 ma ahee 2400 ha laga jaro gaariga qiimihiisa oo yuuna qiimihiisu inagu badan. Waxaan u malaynayaa inaan isla fahmayta haddaan iska qaadno markaasi arawyada sanadka labaad ayaan soo gudbaynaa. Aad bu kan igu fudud yahay sanadka labaadna waa isla sidan. Okay. sanadka labaad wuxuu ku yar jiraa easy sanadka labaadna u fiirso waa 12000 halkan waa constant 12000 12000 12000 12000 oo lagu dhuftay 20% waa 2400. Hadaba waxaad u baahan tahay inaad fahanto 2400 ilaa halkan waa lagu ururin jiray Soomaayeen 2400 ee horeen halkaas ii keenay iyo kana la isku keenaya inta ardayda inta badan ku wareeraan ba iyo tan labadan isku geey labada. Marka labada isku geysid waxaad sameynaysaa balance-igooda labadaas oo la isku geeyay ayaad halkan dhigaysaa, halkana la dhigayaa balance-igooda waa 2400 oo loo geeyay 2400. Balance-igu muxuu noqday arawga qariyay iskaba qaadnaa wuxuu noqday 4800 buu noqday. Hadda waan isla fahnaan malaynaya meesha la isku geynayo waxay ka dhigan tahay labada baa la isku geeyay, labada hadii la isku geeyay intanay noqdeen isku geyntoodii 4800 bay noqday, inta kalena saan bad ugu wadaysaa. Marka hadaba halka markaa joogtid waxaad leedahay labadii muxuu ahaa 12000 oo tan ahayd ayaa maxaa laga jaraya 4800. Ama haddaad si kale markaad 4800 ka jartid waxa kuu soo hara halkanaad dhigaysa. Haddii hadda aan slaydka bal sii wadno dhaqaajinoon 4800 aan ka jarno meeshan maxaa soo haray 8200 waxay ka dhigan tahay 2 sano ayaa qiimo dhex uu ku yimiday. Mar waxay 2400 mar 2400 total kooda 4800 buu ahaa 12000 markii laga jaro 8200 baa hadda qiimaha gaariga uu yahay book value. Waxa weeye waa qiimaha u record garaysan ee u qoran ee book ugu qoran waa tahay sanadka labaad. Saddexaadna waa isla sidaas un waa waxaad garan karayso wax adag maaha. Wakaasi waa 2000 lagu furtay 10% waxaa ka soo baxay 2400. Isla wadadiin baad marina waxaad leedahay 2400 waxaad u geysaa 4000 iyo 8000 ee 2 sano hore u ururay. Marka la isu geeyo markaad isku geysid waxa uu noqonayaa 7200 bay noqonaysaa saddexda sano la isku geeyay. Waa 4800 oo 2 sano hore ururtay ah iyo 2400 hadda loo geeyay 7200. Hadaba halka markaad joogtid waxaad sameynaysaa waxaad leedahay 7200 waxaad ka jartaa 2100 ka jar. Hadaan ka jarro ilaa 3 sano hadda qiimo dhex uu ku yimiday wuxuu noqonayaa 5800 ayaa isla imanaysa. 5800 buu imanaya waayo 3 sano laga jaray. Sanadka afraad isla wadadan baa la marinayaa sanadka 4-toobnaad ama sanadka afraad buu leeyahay waa 2100 loogu dhuftay 20 waxaa ka soo baxaya sanadkana. Sanad walba maxaa lagu yiri straight line waa waxa weeye waa constant sanad walba isku xun baa qiimo dhacaya 2400.
دي انتني هذا وحبا هنا كو علينا ما هو اسلف ان انا مالينيا لو كن يا فرب قول مركي كو سو بخدو وحد سمينا سا قيمه ها سو بخي ايادو غيني سا كي هوري ايادو غيني سا صدح دي سنه هوري اوكي لكن يا فرات با والله تضبط كوني لا بقول أوكي لا بكون إيو أفر بقول أيد أوكي نسا حداد أوكي سيد مركب محاكو صوب حياة سجال كون إيه ليش بقول أي قيمة راح كوي مدي هاد أسد كي لبي طبعا كه هذا هو حن أورانا ناون سجال كون إيه ليش بقول وحن كتر عنا وحل إيد هذا لبي طبعا كي كنا كوستي ونو جوية طبيعة أنا وحن ناس صوب حياة إن قيمها إن جاري وحتى عمريو سنة كأفراد مرة كان مرة نقيمي زي مسوم مرة يا صدق كوني يو أفر بقول سنة كشان هذا إمو وايس لسيدي لبيه طبعا كون لو رفت لباتن ولاتن برسنتيا ولاتن كوا كوش يا وحن كوري وحو كي مدشان تي سنة يبقول كي ولا يسكو قيبي إن لباكون يا أفر بقول باسيدي خو صوب حيسا إسلجيت كي يوم بعد مرة يسايو وحد يسكو جيني يساو وحد يسكو جيني يسا سنة كي قدم بي قيمة لعي مديو صدح دي سنة يا هوري أفرتي سنة يا هوري أول الأوروي خطاب انت اسكو كيسو وحاكو سو بحيا قيمها لبي إيا طبان كون باشنتي سنة قيمة دعلا وارن تلاسو على دوائنتا مركي اقول ريس محان صور نري صدح طبان كون باقاريك لينيسي كون وحان نري وانكو ايبين دونا شانتا سنة مركي لما تو ان لبي طبان كون نوا لبي طبان كون سنة دها او قيب سامي دونا هدان قيبينين لبا كون يافر بقول لبا كون يافر بقول مركان انتاس اسكو سو كينو لبا كون يافر بقول مركان انت اسكو سو كينو انك او انو والكا استعمال ان اكوميليتر كنا مر ولبا اسكو كينا نسي او نتيجه سنه او دبيس انه ونان رفادين او انه نغه كلا داد سنه ان انو هلو وكا 12 كون ايان هلي مركا لكن هدان هلكنا سيده تن او كلا 2400 اسكو قورلين هلكنا 2400 او غارغار لو كلا قورلين ده سوغينتنا ماشي كبخلاي او هدو waxay noqonayeen dib loo xisaabi marka 12kii kun way qiimo dhaafay maxaa kaliya laga rabaa kunki aw kunki xagee buu tagay ayaa u baahanay Swedish hadaba balansiga ku haray baa wuxuu noqon doonaa kun ayuu noqon doonaa gaariga waxaan ku iibin karaynaa shantii sana markay dhamaato kunkaas aan ku iibin karaynaa waa tahay ujeedada weyn ee la leeyahay waxa weeye markii hore la ino sheegay 2012ka waxa sidana aad u waangelinaysa waxa leedahay 2400 ayaa qiimo dhaxay ku yimiday marka 1600 la way ii hareen saan u sharaxnayba ka badina income statement iga aad ku daraysa income statement financial statement iga marka diyaarinays ayaad minna balance sheet ku daraysa minna case income statement isla sanadka labaad halkan uba isbedeli wax account-adu waa ku weyn sanadka labaad oo kala 12aad wuxuu noqonayaa in isaguna 2012kii journal interview waa isla intan waa ay kan wax isbeddel ah malee een Mr. Kobe waxaan u maleynayaa inaan isla fahanay bay la tahay Mr. Kobe isla fahanay haddii marka arawyadaas ka masaxno haddii marka aan u gudubno ee muxuu ahaa en meter kalabaad ayaan gudbeyna meter kalabaad ayaan gudbeyna business of fry unities of activity kuwan waxa la isticmaalaa marka waxa shayiga kani uu yahay salaahan shay unity soo saara machine buu noqon karaa en wax product laga sameeyo noqon karaya oo wax soo saar miles ma jira isagu laakiin wuxuu soo saara units buu soo saara kaaba loo adeegsan karaya oo loodan karaa intaas oo shay ayuu shaygan soo saaray kuwa kale xogaa sidaa ugu xidhiidhay laakiin gaariga lama oran karayo intaas oo unit ayaa ka soo baxday lama oran karay hadii marka aan u socono wixii theory idinka aqriye aan qaadidada toos u aadno qaadidadiisu waxay noqonaysaa en depreciable costiga oo loo qaybiyay total units of activity waxay la mid tahay depreciation cost per unit
waxa laga yaabaa in isla edward qaacidadii hore oo kale maba ay waa maxay qaacidadii hore maxay ahayd costiga oo laga jaray residual value-ga oo loo qaybiyay yearska soo maahayn meesha yearska aan ahayd waxaad u bedeshaa oo loo qaybiyay total unities umbad odhanaysa ee unities kala soo saaray ayaa loo qaybinaya waan arkaynaa marka marka waxa halkaa kasoo baxaysa waxa la yidhaahdo depreciable costigii ayaa kasoo bixiyo residual value-gii meesha markuu ka yimiday ee uu meesha ka baxay residual value-gii waxaa imanaya war maxaa qiimo dhici karaya sidaan horey soo sheegay hadda marka waa maadaama tusaalihii hore uu yahay wuxuu ina leeyahay 12,000 ayaa qiimo dhex oo ku imanaya kunna goor dhow waa wax wax lagu iibin doono haddaba waxaan leenahay 12,000 maadaama qaacidada horey soo aragnay uu iska soo koobay 12,000 waxaad u qaybisaa total unities of activity unitiska guud maxay yihiin mileskii hore uu qaatay markaa isagu hadda unities ma qaadan laakiin miles buu qaaday wuxuu yidhi haddii 100,000 oo unit la odhan lahaana wax dhibaata kuguma keenaysa unitna dhe miles le malaa isagu saasuu isu raacanaya waxaan markaa odhanaynaa 100,000 oo unit bay ahaayeen marka waxaan leenaa war 12,000 ee 100,000 ee unit ay taagan yihiin bal ha loo qaybiyo haddii loo qaybiyo midkiiba maxaa qiimaha kusoo hagaagaya waa maxay waa 12 wey waxaa kusoo hagaagaya waa 12 wey hadhow raytka aan isticmaalaynaayo wuxuu noqon doonaa 12,000 noqon doonaa haddaba waxaan leenahay kan markaa waa depreciation cost per unit halkii unit ee mashiinkani uu soo saaraba qiimaha uu inagu joogay waa 12 baan markaa oranay haddaba waxaan leenahay wuxuu soo saaray mashiinkii 15 unit inagu unit ahaan hadaan u qaadano ayuu soo saaray ilaan markii hore si guud muxuu soo saari lahaa 100,000 buu soo saari lahaa unit haddaba waxaa la yidhi sanadkii koowaad tusaale ahaan wuxuu gaarihii soo saaray 15 unit buu soo saaray 15 shay buu soo saaray mashiinkii mashiinka soo qaaday inta badan mashiinada ayaa wax soo saari kara ama printer ha ahaado ama wax kaloo barorati sameeya ha ahaado waxaan markaa leenahay 15 unit the costigoodii waan haysanaa oo waa imisa waa 12 marka waxaan leenahay 12,000 oo lagu dhuftay 15 unit ee lasoo saaray sanadka koowaad waxaa loo yaqaanaa annual depreciation expense waa 1,800 hal shayna haddaba uu sanadka labaad uu isbedeli karayaa unitisku hadda 100,000 sanadkii koowaad maxaa ka go'ay 15,000 intii kale way hadhay sanadka labaad waxaa laga yaabaa inay iska noqoto 50,000 oo aad mashiinkii loogu shaqeeyo shaqooyin badan la qabto laakiin straight line-kii muxuu isagu ahaa 2,400 2,400 isbeddel ma lahayn isagu kan laakiin waa isbedelaya marka sanadkii koowaad maxaan helay 1,800 markii hore waxaan soo saarnay raytkii kabacdina raytkii baan ku dhufanay 15,000 oo unit aan soo saaray bisha ku xigta hadaan 20 soo saaro isla 12,000 baa 20,000 lagu dhufanaya laakiin 1,800 waa isbedel maadaama ishan ku biirtay hadda laakiin waa 15,000 waayahay haddii aan marka nimaadno tablekiisa waa sida kii hore oo kale unbaa isagana shaxdan loo gelinaya waxaan odhanaynaa kow activity-gu waa imisa waa sanadkii koowaad hadda xaggan maxaa nidhi sanadkii koowaad imisa waa 15 soo maa 15 baan gashanayna waxaan leenaa 2,011 oo sanadkii koowaada activity-gu wuxuu ahaa unit activity-ga ama unitka la soo saaray wuxuu ahaa 15 15-ka maxaan ku dhufanaynaa costi unit baa lagu dhufan cost unit oo maxaa tahay waa adiga haystay baa ka 12-ka 12-ka saad ku dhufanaysa 12-ka dad ku dhufatayna maxaa ku soo baxaya sanadkii qiimo dhici ku yimiday muxuu ahaa mashiinkii ku yimiday oo ahaa 1,800 waa intii markii hore aan ku tusay haddii marka kii hore dad fahantay kan waad fahmi 1,800 markaan halkaa ku diwaan gelinay waxaan leenahay halkana waa halkii lagu ururin jiray 1,800 halkaana ku qor kuwa kale hadho loo googiyaa loo geyn doonaa 1,800 halkaasay tagtay casaan baa laga dhigayo in ay kala duwan yihiin baa lagu sheegaya oo midna kelikeli loogu qorayo oo halkan wey kelikeli loogu qoray sanadkii koowaad kii labaad halkana la isugu geygeynayo haddaba halkaa markaad joogto 1,800 markaad joogtid ayaa waxaa isweydiinaysaa book value geenu
muxuu noqonayaa book value-geena muxuu noqday 12,000 iyo 200 ayuu noqday 12,000 iyo 200 oo 1,800 ayaa laga jaray sanadkii labaad activity-gii uu ka sanadka labaad intaana gaarin 1,800 ayuu rabaa inuu kuu sheego xisaab xirka samee kasoo qaad sanadkii koowaad baad dhamaaday xisaab xir baad samaynaysaa wuxuu kuu leeyahay 1,800 waxaad ku dartaa account hore oo expense-ga ah waxaad geysaa income statement-iga account-ka labaad ee credit-ka ku jira ee accumulated appreciation-kana balance sheet-ka gee xisaabtaadiina taa waa qayb ka mid ah waxaad xisaab xiraysay marka waa muhiim journal entry-gu waa muhiim wey sanadka labaad waa ka waa 30,000 oo unit ba sanadkii labaad ayuu mashiinkii soo saaray laakiin rate-ku waa MTC cost unit-ku waa MTC lagu dhufanayay waa 12,000 xagga maxay isbedelay markaa waa sii wada tuuray waxay isbedelay kow sanadkan waa 3,600 sababtoo ah unitiska badan oo 30 ah waxaa la isku geynayaa 1,800 iyo 3,600 5,400 bay isku noqotay 5,400 baan ka jarayna costi uu inagu joogay muxuu ahaa mashiinki kabacdina waxaa inoo soo haray 7,600 baa inoo soo haraysa sanadka labaad haddaad rabti journal entry intaad inaad u samayso halka 2,100 baad 12,000 ka dhigi akoonkan waa deynaysaa kana waa deynaysaa 1,800 baad ku bedelaysaa baad ku bedelaysaa muxuu ahaa 3,600 baad halkaa ku bedelaysaa 3,600 sanadka saddexaad waayahay 20,000 oo unit ayaa la soo saaray oo mashiinkii uu soo saaray dee maadaama uu shaqaynayay oo intaa mashiinkii uu saacado shaqaynayay qiimadaha waa ku imanay marka 20,000 baan ku dhufanaynaa maxaa soo baxay 2,400 2,400 baan u geynaynaa 2 sano hore 5,400 7,800 bay isku noqon 7,800 waxaa ka jartaa costigii markaad ka jartid ee uu nagu joogay 5,200 ayaa sidaa ku soo haraysa waa isla wadadii sanadka afraadna waa isaguna isla sidaas weeye waxay ku kala duwan yihiin keliya 25,000 oo unit baa soo baxay isla ku dhufo cost unit qiimihii halkii shay nagu joogay 25,000 midkiiba 12,000 bay nagu joogay ku dhufo 3,000 bay noqotay 3,000 waxa uu geysaa 3 sano sanadka afraad wuxuu soo baxay 3 sano hore u geeyay 10,800 bay noqonaysaa halkani okay hadaba man costigeeni ayaan ka jaraynaa qiimihii uu nagu joogay shayga kan waxaan leenahay marka 10,800 markaan costigii uu inagu joogay ka jarro waxay noqonaysaa 2,200 ayaa soo haray okay marka waxaa la adeegsanayaa 13,000 ayaa la adeegsanayaa marka waxaa la adeegsanayaa waa 13,000 sanadka 15 waxaan ka wadaa sanadka shanaad 10,000 oo unit baa soo baxay 12,000 baan ku dhufanay 1,200 baa sanadkan soo baxay oo expense ah oo qiimo dhaxa 1,200 waxaan u geynaynaa 10,000 iyo 800 ayaan u geynaynaa haddaan u geynana waxay noqonaysaa 12,000 12,000 waa intii qiimo dhacaysay waxaa halkan inoo soo haray maxay 1,000 ayaa inoo soo haray marka oo 12,000 ayaa waxaan ka jaraynaa 13,000 13,000 markaan ka jarana maxaa soo haray 1,000 dhammaantood mid walba 1,000 kaasaa soo haray mid walba 1,000 kaasaa hadhow waxaa laga hadli doonaa marka aad wax badan aad sii fahantid oo intermediate-ki waxaad gashay waxaa lagu oran war oo 1,000 waan qiyaasnay hadduuba noqon waaya ka waran hadduu ka bata ka waran oo gaadhiga qiimo ka badan buu jarayba hadduu ka yaraadaba ka warano 800 iska noqdo waxaas marka koorsooyinka intermediate-ki iyo waxaas lagu arkaya laakiin hadda waa lagu turayaa dee shaxdaynta leeg baa lagu soo hordhigay bee haddii taana lagugu daro wareertu wareer bay noqon waa kii ugu dambeeyey marka kani aad buu u fudud yahay sababta u fudud yahay idin sheegaya kii ugu horreeyay muxuu ahaa straight buu ahaa soo mahayn percent username mise waa 20 buu ahaa soo mahayn kii ugu horreeyay straightka ahaa ee percentigiisu 20 ahaa unbaa debel laga dhigay debel waa 20 unbaa debel laga dhigay dabeetana 4 buu tagaya wax kale oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto marka waxa la leeyahay 13,000 oo book value at the beginning of the year sanadka bilowgiisa qiimaha uu shaygan igu joogo wuxuu ahaa 13,000 soo mahayn unbaan ku dhufanaynaa 4 maxay inoo soo baxay 5,200 waxay ka dhigan tahay marka
sanad walba 5200 ayaa qiimo dhex ku imanaya, maadaama oo aan isticmaalayno aan 4 tan ka isticmaalayno oo aan isticmaalayno rayta. Okay, 13,000 lagu dhuftay 4% 5,200 waa intii lagu tusay sanadkii intii qiimo dhacday, halka lagu ururinayay 5,200 waan geeyay book value-gana 5,200 baad ka jaraysaa qiimaha uu inagu joogay oo cost-iga ah beginning book value-ga 7,800 ayaa sidaa ku soo hadhaysa. Isla sanadkii sanadka hadaad journal entry samaynayso, diiwaangelinayso, saa hoosaad diiwaangelinayso, waa kii hore oo kale 5,200 amountigan bay kukala duwan yihiin. Sanadka labaad waxaad leedahay qiimaha uu joogaad soo qaadanaysaa la socoya 7,800 ayaad sanadka labaad soo qaadanaysaa, waa inta differenciga u dhexeeya weeye kii hore 20% ah. Marka waxaad leedahay book value haddaa sanadkii koowaad imisi 7,800 soo qaad, sanadka labaad bilowgiisa waxaan oranaya 7,800 bigu jooga 4 tankii baan ku dhufanayaa, halkan waxaa iisoo baxaysa 3,120 oo ah sanadkii labaad qiimo dhici yimiday, labadooda isku gee 5,200 u gee 3,120, muxuu noqonaya markaa totalku 8,320 baa labadaa sana qiimo dhacday. Okay, 8,320 baan ka jaraynaa, muxuu ahaa costi uu inagu joogay, waxaa inoo imaneysaa 4,608 mar walba costi uu kugu joogay waa kaasi wey. Marka aan 4,608 sanadka labaad keensanaan oranaynaa, dee sanadka labaad bal 4,608 sanadka saddexaad bilowgiisa ayuu sheegan qiimihiisa inagu jooga waa kaasi. 4 tankan ku dhufanaynaa waxaan leenahay 1,872 ayuu sanadkan saddexaadna qiimo dhacay, waxaad u geynaysaa 8,220 ayaad 1,872 u geynaysaa, 7,192 ayay noqonaysaa markaad koostigii ka jartidna oo 13,000 aad dib u aadana, waxaa inoo soo haraya 2,808 baa inoo soo haraysa. Okay, sanadka afraad waxaan qaadanaynaa 2,808 baan qaadanaynaa, sanadka bilowgiisaan geysanaynaa waa ka 4 tankii baan ku dhufanaynaa. Sanadkan maxaa qiimo dhaac yimiday? 1,123 1,123 maan 10,000 1,192 labadaasaan isku geyn, totalkana tan horteedaan ku qornayaa sidaan horay soo arkaynay 11,315 11,315 ayaan ka jaraynaa, 13,000 ayaan ka jaraynaa. Markaan ka jarro maxaa inoo soo haraya? Oo qiimihiisu hadda uu yahay 13,000 maxaa ka yaala 1,685. Sanadka shanaad baan geynaynaa 1,685, sanadka labaad bilowgiisaan geynaynaa waan geynay, 4 tankaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano sanadkii state kun waxaa inoo soo baxday 685, waa tahay depreciation-kii la ururinayay wuxuu inoo yimiday 12,000 ayuu inoo yimiday. Waa yahay kunkanna waa sida kuwii hore kale, isaguna wuxuu noo soo fadhiistay muxuu ahaa residual value. Waa tahay waxaan malaynaya isku aada iskugu dhadhow yihiin comparison baa jira of methods oo ah in la isbarbardhigo methodiska, in la isbarbardhigo methodiska. Marka la isbarbardhigo waxay ka dhigan tahay keebaha sanadkii qiimo badan oo expensigiisu uu badan yahay costigiisu. Sanadka koowaad straight line method waa 5,000 iyo unit of activity iyo decline balance waa intaas inta kuu sheegaya. Wuxuu kuleeyay sanadka koowaad horta straight line methodku isagu sahlan yahay, sanad walba 2,400 ilaa 12,000 isaa ku bixisanta, oo waxay ka dhigan tahay waa isku mid ba isagu. Sanadka waxaan ka wadaa unit of activity markaad isticmaalaysid wuu isbedbedelayaa. Sanadkii koowaad 1,800 xabaa la soo saaray, sanadkii labaad 3,600 xabo oo ayagu isbedelayaa 2,400. Marka dee waxay ka dhigan tahay sanadkii koowaad 1,800 baa expense ah, sanadkii labaad 3,600 wuu isbedelay, halku kani constant ka 12,000 laakiin waa isku mid. Kan markaa double-key sanadka koowaad ayuu isagu xawaar dheer jaraya oo expensive badan laynagu yaalnay 5,200 buu tegaya, faa'iideedin baa yaraanaysa. Sanadka labaad 3,400 hoos buu soo degaya. Haddaba halkan markaa joogtiinta badan economiga oo garaafyadii waxaa lagu qaatay wuxuu ku leeyahay straight line method waa ka casaanka,
استرايت لان ميت ورقه محد كنت قاني سنه والبا 2400 2400 2400 2400 سومين وكا عسان كفيري وكا halkan soo 2000 ma halkaas waxa lagu qiyaasay inay 400 tahay sanad walba 2400 oo constant ay xay u toosan tahay asanku u toosan yahay hay kan an double key isaguna muxuu yahay oo kalarka uu leeyahay wad aragta marka hadaan xagan ku soo noqono awi key double ka buu qoray soo mariyay sanadka koobaad ayuu xoog u badanaya oo kor buu kacaya 5200 bitii sanadka labaad hoos buu soo dhacaya سند كاسي دمين هوس بو صدا ايك سند كي كوباد حقو تغي وحو كان اغاقي هل كان ايو كان اغاقي وحو تغي هل كاس ايو تغي وقيمو همسو عشان كون يلاو بقل سومونا هين هل كاس ايو استاغي مركا عان واكن وي واكن وي كل كان استعمال ايما سند كي كوباد وحو عشان كون يلاو بقل شان كون يلاو بقل هل كي كتوسن تاي وكا شان كون يلاو بقل اتليست هل كاميلا سي almost 2000 tay waa halka line ku 2000 yahay in yar ba kor loo qaaday 5000 waa 2500 yahay halkaas oo sanadkii koowaad ka soo dhaqaaqay de sanadkii labaad imisu yimid 3120 soo ma sanadkii labaad wey 3120 hoos buu soo dhacay sanadkii saddexaad hoos buu soo dhacay hoos buu soo dhacay ilaa sanadkii u dambeeyay muxuu noqday 600 state nation hay 2000 tay waxaad soo raaxaysaa een halkaas aad soo raaxaysaa ilaa waxa waa kun kii moogtay meelahaas ay ku toosantay meelahaas ay ku toosantay haye marka maxaa haaray unit of activity oo isagu dee een dhaqdhaqaaq badan sameynaya mar badanaya mar yaraanaya oo isagu dhaqdhaqaaq badan sameynaya unit of activity waa ka markii uu horeeyay muxuu taagnaa wuxuu ahaa een waa kun iyo 800 ayuu markii uu horeeyay joogay waa kun 800 waa ka halkan Soomaaliga su'aalkani kun ma halkana 2000 ma intan u dhaxeeya meelahaas wey hadaba sanadkii labaad 3600 butegay wis dhuftay moogta waa ka 3600 halkaas u taagan yahay waa ka xagga ku toosan 3600 meelahaas ay ku dhex jirtaa waa inta 4600 u dhaxeysa sanadkii labaadna hoos buu soo dagay 2400 buu noqday sanadkii saddexaad oo ka halkaas ku soo laabtay 2000 waata halkan ku toosan 400 meelahaas ay isku toosay sanadkii ku sii xigay 3000 kor buu kacay hadana halkaas ku joogay moogta 2400 halkaas ay marka kor buu kacay hadana okay mooskii ay kor buu kacay wuxuu tagay marka 3000 buu tagay marka waa ka 3000 ku toosan saadii loo wado 3000 ayay istagayaan marka sanadka u dambeeyay hoos buu soo dhacayaa 1200 1200 buu imaanaya een marka waa waxay isbarbar dhigaan marka keeba saddexda wadaadaan isticmaalo keeba sanad sanadkiiba oo badanaya expenses imka Allah hada saa u qiyaasto waa qiyaasi kareysa waa na garan kareysa keeba ay yartahay mar walba unit of activity wuxuu u dhaxeeyaa mar walba labadooda ayuu u dhaxeeyaa mid waa constant oo mar walba waa taagan yahay kan kalana korku ka soo bilaabaya 5200 mar walba hoos buu soo degayaa oo soo yaraanaya marka shirkadu iyada ku xirantahay kay dooranayso iyadoo tan heeda eegaysa faa'iidadeeda eegaysa taxiga laga qaadayo dawladda eegaysa wallahi kana ku fiican ka istiraad ayay iyadu qaadanaysa een waxaanu maleynayaa inta wax ka badan oo sii wadi karo ma jiraan kulli hadaan dhameynay saddexdi een method intaas ayaa inagu filan een waxa halkan yaalay waa blanta asidkii gaarigi markii uu gaaro 5 sano ee marka u dambeysa een hadda meeshan kuma wajirtay istaxaab aan maleynaya een companies markay dispose gareynaya oo ay meesha ka saarayaan asidkii saddex waday wa saaran inay retirement ku sameeyaan inay dayax tiraan oo gaarigi dib maratay een loo dayax tiro loo isboonaysiiyo iyo in een la iibiyo oo residual value la iskaga iibiyo iyo in mar walba qasab ma residual value in lagu iibiyo hadii la dayax tiro waa caadi gaarigu sii shaqeynaya laakiin hadii la iibiyo waxay noqonaysaa residual value ama qiimaha uu markaa joogo ka hooseyn kara uu ka badan kara residual value noqon kara exchange ba mar mar iman karaa in gaarigu wax lagu beddesho gaari kale in lagu beddesho marka taana waa suuragal wey marka laakiin
وماشن وكلية أبندكس وكلية أبندكس هو حوي أضابط كاستي بوجيات كوركتي وأمون واللفاق أموي وحاجة ده ملاقي الرأي ولكن واحد ما ينامه مركا waxa kollaysi hore wuxuu ahaa natural source ka intaana idinka akhrin karno natural source ka sida kan oo kale umaadka waa journal interior oo kooban oo la sameynayo marka insha Allah kulli waska waqti dambe waxaan filayaa inaad inaad wuxuun ka faa'ideen hadii qof wax su'aal qaba aan kulliyan eego gacanta taagu qofki wax su'aal qaba on schedule G away. Stop there. أي أبوف واحد سؤال قبعت وجره ودين كرا واحد كلية أن ربي صدق لو ضينا على انتصار يا حبك الله إن لو جش قينا يو إن أكسل الله دان ران هذا الله يسكت تصار وقت بيقع هذا نسايدنا أو هين كده ويبقى وجيه دين كستوين أن هين كده وين نايلنا شرحات بضانا إن أكسل كسين لكن أكسل وقت بيقع تاو أكسل أكاونتين بيجروا حلي لا دو جار لودك تكور سوين جارو dad youtube ka shinaad ku arkaysid oo si gaar ah loo dhigto marka excel ka hadba ka waba i tagnaa laakiin de waqti bayna nahay waa kan beginning and book value mid walba waa kan decline method key straight line method unities of activity method laakiin waqti bay qaadanaysa laakiin hadad slides ka maadaam oo isaguba uu qayb qayb yar inoo soo deynayo waxaan maleynaya halkaan saaba iska excel ay marka qofku wax su'aal qabay aan ay wax su'aal aad qabto ma jirta okay wax su'aal qabay aad u jiro waa soo dhawaado gacantana ha taago hadii kalena inta aan ku kulmayno barnaamij dambe oo aan insha Allah ku kulmayno bal dhalinyarta iyo intii accountiga xiiseynaysa een waa sidaas iyo nabad kaliye inoo noqon haduu qof wax su'aal qabo jirana waa ku soo dhawaan ka okay dawd een ustaad waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo slides kana sharaxda ay hadhow hadaan ku helana wan waa sax wan idin soo kelinaya slides hadaba group kan idin soo dhigay insha Allah ay thank you macluumaad sana هذه هم قف كل مجرى واي حنا مالنا قف كل مجرى انت عند البرامج كانوا كل كل ما انه هذا وحنا هلا ينام ودكاريسة ساعات مركا انت عند لنير تعاون كره انه ان شاء الله وان سكتي انه ينام عاوننا هدي لها الى ذو هدي برامج تكالي waxa waxa madasha akhri siyaaragtiid ku jirteen ay noqotana qofkii jigjiga jooga oo la socon doona barnaamij aan si toos ah u qabanayno hoolisha loo kireen doona jira hadii la yiraahdo saan xalay baadin sheegney oo kaasi barnaamijtiisa uu socdo weeye kanna waa unde reer accounting unba xagan unba iyagu day inta badan ka faa'iideysan marka aan iska warhayna insha Allah dhamaantiin aad baad mahadsantihiin intaan dib u kulmaynana assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh